بدن ده حي كوچل دغما تاي قيمه بدن بدن ده حي كوچل دغما تاي قيمه بدن سيادة ودا أركتان وحن مانتا ودنا معاونو كتيمي جمهورية فدرالك سوماليا او انو ان ودي او ان برتان كيني anigoo ah agaasimihii guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maayir waxaan kugu wareejinayaa raashin adadkiisu yahay 497.93 oo raashin ah adu waa 500 oo tan oo raashin ah wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis mudane maayir raashinkan wuxuu nooga yimi dawladda Jiinaha iyaga nagu caawiyay waxayna si toos ah noo yiraahdeen waxaad gaarsiisan dadkaas reer khaatumo maanta anigu ku hadlaya magaca jamhuuriyadda iyo safaaradda dalka Jiinaha intaba waxaan leeyahay macaawinadan waxay naga timid dawladda federaalka Soomaaliya annagoo soo mareyna systemka Puntland oo hadda uu naga joogo agaasimiyihii guud ee wasaaradda gargaarka iyo systemka Puntland ba raashinkan sida wada aragtaan wuxuu ino soo maray dekada boosaasan kasoo dejinay waxaan naga shaqeeyay oo noo fudeyay wasaaradda gargaarka ee Puntland maanta waxaan joognaa Laascaanood ee maamulka cusub ee Khaatumo waxa ay garba taagsay waxa garbahayga taagan san hore u sheegay maayirki magaalada iyo sheekhul baladki iyo xilbanaadi waxaan ku wareejinayaa raashinkaas aniga oo wakiil uga ah hay'adda maareynta masiibooyinka annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo gudoomiyaha hay'adda mudane Maxamuud Macalin ayaan bartan ku taaganahay oo aan ku wareejinayaa raashinka waxaan ku wareejin doonaa maayirka iyo baladka ee Sheikhul baladka magaalada aan markasta u mahadcelinayaa waxa weeye cid kasta oo magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo la garab taagan gargaar hiil iyo hoob leh run ahaantii hadaanahay anigu ah maamulka Puntland agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda Puntland runtii markii loo soo sheegay fariintan waxaan ku kacnay oo u kacnay sidii aan u qaadan lahayn amarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland oo ah in gargaar kasta oo Laascaanood iyo maamulka SSC u socda inaanu fududeyno oo aan u fududeyno sidii loogu talagalay aan saaka aragtaanin inuu nala taagan yahay maayirkii iyo sheekhul baladkii iyo xildhibaanada dhammaan deeq een heer dawladeedana soo gaadhay waati ugu horeysay insha Allah ta'ala waxaan leenahay jasaakumullahu khayran een Allah idin barakeeyo insha Allah cidii ka soo shaqeysayna kuma hadalineyna waxaan kala u sheegayna SSC Khaatumo inay baahi weyn dadkeedu u qabaan arrimahan oo een ay dhibaatooyinka soo gaadhay ay aad u fara badan yihiin mar labaad ma hadalineyna dawladda Jiine ama dawladweynaha Jiine oo mucaawimada iyagu ku soo tabarucay ama soo bixiyay waxaan mar labaad iyagana u mahadcelinaynaa marka saddexaad dawladda Puntland oo fududeysay haday tahay madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka iyo golaha ee xukuumadda agaasimaha guud iyo wasaaradda hay'adda maareynta masiibooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdan ay soo gaari lahayd magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC iyagana ugu mahadcelinaynaa mudane agaasimo guud waxaanu ka gudoonay deeqda mucaawimada ah oo ah raashin ay timada raashinku ka kooban yahay isugu jira oo dhan 500 oo tan oo farag sar dhiman sida boordka ku xardhan waanu ka gudoonay waana kaaga mahadcelinaynaa.